hadda ila joogaa oo ka marag furan ayna ogyihiin uurkooda. Haatan inay ii marag furaan ma rabo, maxaa waay, waa khatar hadday marag furaan. Waxaan leeyahay iska aamuseen, yaan leeyahay salaad qorsheel waa ka horreeyey markuu mucaamilaa dhistay oo isu dhistay revolutiono kale inuu sameeyo. Wallahi waa ka horreeyey, waana ogeyna waa ku cilmi lahaa, waana ogaa waa ay ka horreysay qorsheel qabashadii waa ka horreysay. Markuu durbaan iyo balo iyo hebel iyo kan iyo kan iyo keer iyo orod iyo muxuu xidigle hebel iyo kaftan hebel iyo mijir hebel iyo intuu inuu orod doogooda war see wax u wataa daliil ilaahay nagama dhigina waa u yeeray waxaa yeeray maqal salaa waa beenta wax wada wallahi hada meel ku gaaray mabda waxba kugu jira meel ku gaaray ka dhex bax dadka waxa aad ku wada kada oo sara firdisan oo isdilahaya ma rabno soomaali islaynaysa ma rabno waxaan revolutionaha hadda adigu mabda kale wadatay anagu kaabaan wadanay beentana way ma dhaqaajin kartay ee kada waxaan rabnaa osaradanu inay isku mid yihiin inay isku walaal yihiin inay gartaan cadowgoodu meeshuu jiro inay gartaan inay ummad inay isu iyagu siiyeen sida aanu soomaalida ka doonayno kadda waxaad qaybinayso mucaamilaad koostaad ku wadaa kuu socon maayo alla kugu dhiibaanay maayo ka jooji kaana shishayna kaana sokayna kaana hoosayna been baad sheegaysa kaana sarayna ka joog maayo kana aanan qarinin maxaa waaye waxaan diidaayey nin aanu dagaal soo wada galay inaan khiyaanan diidaayo haddaan baagu sheegay ilaah baa ka maraga hadday alla ka baqaayaan hadda sheeg ma alli kuwo mooska jireen wixii us u sheegi jiray hadday alla ka baqaayaan qulubtoodana ha u sheegeen saaxiibada runtana ha u sheegeen anigay ii sheegay waa leeya waa intaa xataa qorshe ana qaba mucaamilaadka sidaa ku jira revolution contra revolution kaan samayn bobobobo garandeetsa waaweyn strike waa fakar waxaa yaala waa ninka kanu marka wuxuu doonaya soo weynaan ma aha weynaanti baan siinayna rag badan saaxiibada waxay yihahdeen war waa waalanta hadduusan haddeer ba khayr lahayn oo toban beriyado revolutionary aan ka joogin uu mucaamilaad iyo qurun galay maxaa usii badinaysa waa sii ballaarnaya ha sii ballaartahay biluu ku kalsoonaayo general iyo minister iyo wixii o dhan war qaado difeec oo dhan madax u noqo soco waa u yeero waxaa yihaha haddii behey kugu anfici waa kitaab idile haddii kale si walba un saas wale waxaada eedownay maa haddaad darajo doonaysa waaka haddaad oo xarago iyo gardarajo militar hadaad doonaysa waaka mid siyaasi haddaad doonaysa waaka xola haddaad doonaysa waaka haddaad wax kale doonaysa waakan fanfan iyo qurunkii aad taqiinay suuqa haddaad la maraysa waakan ilaahay baan kugu dhaashay soomaaliya meel xunaga ugaamay ka joog waanaan kugu ilaadanayn saas isagoo saasa oo aan ku ognayba waxaan u dhibinay minister difeza generaale iyo minister waxoodaan ka dhig kama aanan qarin waa u sheeg waxaa war joog taasaad ku socotaa intuu watay baan utilma war ka joog daalimintiisana kulli waa wadaan kali qaarna ay daalimintii la galeen qaarna adeerba banaanka iska joogaan laakiin hadday doonaan ay ka noqon karaane weli nafsi fiican bay haystaan ka noqon karaan salaad wixiisa waxaan marag weydiisanayaa qurun inay ahaayeen raggii isla hadli jiray yaan marag weydiisanaya oo qabyaalad ku fadhiday oo isticmaar ku fadhiday gaalin waxla qabsado oo muxuu ahaa qeyb ku fadhiday oo iimaan la-aan shaksiga ku fadhiday oo iimaan la-aan dad khaasa ku fadhiday qurunkiisii marag waxaanu haystaa ilaahay iyo kuwii la joogay laakiin 18 bilood ayaan isagoo meydatun ku waday mayd isagoo ah nin xataa shicib ha noqotay anoo war salaad balaayo wada kulligood maana uga warroona salaad gacanta aan leeyahay ku taaban maayahay gacanta jaalayaalkayna lagu taaban maayo tiisa inuu isku dila maayo midda isu leeyahay inuu isku dila maayo maxaa wacay wuxuu ila soo galay jihaad qurmuun buu ila soo galay marka ma ahaan doonto inaan aan waxaan xoog leeyahay aanan iskugu geynin inaan ka celiyo godka hadduu sadiido isagu isku rido huwa rab ilaahu ka maraga hornaana anagu mas-uulka ahay salaad kaabu ah ko maxay ahayd marka siyaasadoodu iyo muraadkoodu iyo meeshay u socdeen waxba anagu ka sheegi maayo ama samantar baa fasiray waad maqasheen bay la tahay ama hadda ka hor baa la fasiray waa macno la-aan inaan ku rumayano laakiin kolleyba mabaadiida maanta aan ku soconno ma aynan ahayn kolleyba soomaali mid ha ahaata ma ayna ahayn
كليبا صومالي حق سنات حق سنات ما عينا هاي كليبا صومالي حداد حق وحلو قيبش ما عينا هاي كليبا صومالي هراه وقعدوا حيفطوا ادون ككليتو حلت ترتنتو ومخو اها دولدها ادون كا انتي لا سنات ضد اهم هي الدولد اهم با هلكا شرف كذا كو دورتو ما عينا هاي كل انت صدق كليبا ما عينا هاي تاسونا سنتو انت كشيغاي ويا marka waxaan soo socday intaynu marka mas'uulka dalka inagu xambaaranay intaynu niri dadkii waxaanu u falayna ama koor kacayna wada xalaal maxaa tii maglaaya maglaaysa ya ya intirmiya ah oo ben adbiya dadka geeyay قبيالات قرمون او لغلو من هاي الصومالي انو كنت عمنو اما انو اغو اديق انو استعمار او كرغال لقل انو نو ما دعي كرتو يعني ما عيان كرتو منك الله عافية اما بنانك اصار انا هذا الكداي يا بنانك اصار مك ها ماشي انا حاول اجي فريس فريد مركا معي هانكرتو وتا مركا وحان كسو جيدنايا سيوري هذا لا اول تان اسكوناي بان كسو نوقنايا ادايتو وحان هذا الكميدكي ان اوو دنبايسين لا ايان اوو هريسي واه وي مركا اداي جوقتو اينغو وحاينو ناهي ريفولوشنار وحاينو في حنت هاي رومتا ان لا اسكو شيغو يكو في حنت ريفولوشنار كانو وا اين مخصوصن ما ميد اينو حياركو قالاي ما موغنا من موغنين ريفولوشن هكانو ان او واخ لا اورن جيري كونستيتوشن لوو شيغي جيري اما دستور لوو شيغي جيري دبا دو گدي ما ايلو سنا بارلمان دانو ديسن انو دبا دو گدي ما ايلو سنا مدخي دلك انو خريمو ايلو سنا ما ايلو سنا انو توق بدن قبطي او خولو ولا اي او بوبين او اي حبس لوو بلوخان ما ايلو سنا ريفولوشن هكانو ما ايلو سنا استعمار كو هو يعني لو ديري مو ايلو سنا اد بدن انو ma dhici karto revolution inaan ogolaano cayaar in wax lagu yeero maay dhici karto marka waxa weeye haddaan soo koobo ma ay dhici karto qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toban iyo boqol iyo konton iyo shan boqol iyo waxba midna ka maarmi midna ee u aabayeenimay